السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسان خيارتنا كسو دواد حبينت الصدحات طبعا حبينت الصدحات وحن كسو قادرنا وحوقو هذا اللي انت بنية طبعا سوق انا كوي جدا لكن هذا نوح عن ربنا ان المركب كسو قادرنا وريسي يوسف بحيي مدد هي هراء اجاسمي عيارها كحضة كبدة عكت برشلونة جوردي كرويف يمامله كبدة عكت كحضة بلغرانا مركزي فابريزيو رومانو يا سؤال ويدي استمركان وحو وكور رمي nadiyo kubadda cagta barcelona iyo waliba markaasii duruufti uu kaga tagay iyo messi bixitaankeeda su'aashu ugu horeeyso la weydiiyay waxay ahayd sidee bay ahayd waqtiga joogta kooxda kubadda cagta barcelona iyo qaabkii shaqada ay u soconaysay wuxuu yiri markii aad timaadid naadi ilbiriqsigaasi waliba la mida barcelona waqtigan imanayay wuxuu ahaa mid aad u adag buu yiri waxaan rumaysanahay messi in kooxda uu ka tagay isla markaan nala sii joogin laba ilaa saddex isbuuc kadibna suuqii waa xarmay buu yiri cadaadis badan baa jiray sannado badan oo aan kooxdu soo dhisaynay kadib lacab la mida messi oo kale oo ilbiriqsi haddana kaa tegaya waxaad dareemi kartaa bartamaha ogos weliba waqti badan adigoon haysan ka falcelinta waxay noqonaysaa waxaan sahalnayn wuxuu yidhi waxaa haddana taagnaa arrintii financial fair play waxaan rumaysanahay buu yidhi in umuurtu ay adkayd markaasi dabcan wuxuu yidhi mar walba waxaa jira number adag oo ay tahay in la ixtiraamo laakiin oo shaqo kaaga baahan waana markaasi wadciga oo dadku intooda badan aysan fahamsanayn asbaabtaasi dadku ma fahmayaan gaar ahaan taageerayaasha isagoo ula jeeday financial fair play aniga xaggeyga sharaf bay yahayd buu yidhi marka laego inaan ka shaqeeyo kooxdu wuxuu yidhi aan la shaqeeyo tababaraha waan la shaqeeyo Matteo Almani waan la shaqeeyo guud ahaan maamulka marka barcelona wuxuu yiri waqtigii messi uu baxay sababtii ugu weynaa wuxuu yiri waxay ahayd financial fair play mid ka mid a taageerayaasha ayaa su-aal weydiiyey wuxuu yiri subxaana allah wuxuu yiri lacbul maali nadiif ama financial fair play heshiis inaad ku keentid 55 million varan torresa kadibna 20 million 20 saxiix oo kale miyaysan awoodin kooxdu in heshiis ay ku darto messi markaasi lagu sii hayo dadku ma fahmin commentiga iyo falcelinta iyagu ka bixiyeen dabcan wuxuu leeyahay mid kale wuxuu yidhi waxaa jira umuuro badan oo ay adag tahay in laga hadlo markaas dabcan markaad fiirisid naadigu wax badan ba isdabamarisay bay qabaan taageerayaal badan oo kooxda kubadda cagta barcelona marka jordi cruyff wuxuu yidhi aniga haddii arrinteeda tahay buu yidhi pierre emerick aubameyang sanado kale waa sii joogi lahaa buu yidhi kooxdu wuxuu sheegay in ay jiraan marka la eego ilbiriqsiyadii adkaa ee kooxdu tababarayaasha la bedbedelayo waan u baahnayn buu yidhi tababare laakiin tababare khibrad leh mar walba lagama maarmayn wuxuu yidhi barcelona marka aad taageero u tahay oo weliba adigoo barcelona jooga oo real madrid haddana la tartamaya ma sahlana buu yidhi xidigaha aada u baahan tahay iyo jawdada markaasi laga heli karo fabrizio romano wuxuu yidhi mashaakilka guud ee kooxda markaa financial fair play iyo weliba levandowski inaad bayer ka keentaan oo naadigu markaas ay adag tahay xidiga in laga iibiyo sidee buu ahaa wadahadaladaas barcelona waa ka duwan tahay buu yidhi marka laego naadiyada kale waxaana jiray saameyn ka duwan marka lago laacibiinta markaas waana sababta ugu weyn ee levandowski ku qasabtay inuu kasoo tago kooxdiisa isla markaana u yimaado waxaan rumaysanaa buu yidhi laacibku marba haddii uu yimaado raba halka inuu yimaado wuu garanayaa inay duruuf jirto financial fair play duruuftaasina levandowski wuu u furnaa buu yidhi sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in mar walba diyaar uu ahaa naf uhurid dhaqaale yacni in tanaasul badan uu sameeyo markaasi isagu ugu tanaasulo kooxda kubadda cagta barcelona xuquuqo badan ou isagu lahaa markaasi jordi cruyff waxaa laga weydiiyey gondogan iyo weliba markaasi saxiixyadii markaasi yimid wuxuu yidhi naadiga riyadiisa buu doonayay inuu yimaado saxiixyo badan buuna marka wuxuuna haystay naadiyo badan oo doonayo markaas marka ani sharaf bay ahayd buu yidhi naadiga inaan la shaqeeyo marka marka ma sahlana oo wax fudud maaha marka la eego in marka lasoo saaro xogo badan oo ku saabsan mustaqbalka kooxda marka aada bay markaa aysan u sahlnayn
بيادو كوحدو مرقا ونركي دونا وحبادن بالاقايا باي مالمها سوء ادن اني صوبحان وكو ادن مستقبل كوحدو كبدا عاكتا مركاسي برشلونة مركا وهي مركا في رسيد افر سنة وكوحدو كبدا عاكت برشلونة وحيلك قادي افر تبابري مركا يدا متكودنا وصن لما يستران سدح سنة waxay ahayd ciwaankii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona laga qoray ee wargeyska Sport Catalonia laga leeyahay maanta looga hadlay waqti ku filan oo lagu xukumi karo ma jiray baa leeyay oo mashruuc lagu sameyn karo cidna tababare kuma guuleysan waxa Xavi Hernandez Ronald Koeman Quique Setién iyo Ernesto Valverde dabcan Ernesto Valverde laba horyaal buu qaadan filaya Dominicigu wuxuu geeyay semi-finalka hadii fadhaxdi Liverpool ay sanahan lahayn way ku guuleysan lahaayeen marka waan arki doonaa طبعا هانزي فيليك وها يسقو فيليا إن مركز يسقو ليفانغواردي وحلا ده هاي تنادي بدن بعض دنينية سدوا كله اقتحاد الكون يسقو فيليا إن وهل دونا قرشة لاعبين دائر سدوا لامين يامال كوبارسي فيكتور فورتي بالدي يكوا كله هذا هيستو إن إيجيران حد يجاك له أكاديمية وكسر حولان كرو سوق كله يبسك إن يسقو قلي كرو إسلام مركانا أد مركز تاسي وعاون دون دوسة وركي وجود بيه أي تلماميان Laporta iyo Victor Ponte waxa la yahay hal diyaarad way isla saarnaayay shalay toole iyagu aaday Bilbao laakiin xitaa ismayn salaamin oo isla mayan hadal wararkii ugu dambeeyay ayaa sidaas tilmaamaya dabcan Laporta kalmad buu ka jeediyay oo isagu ka hadlayay xaflada 400 oo dad farabadan ba joogayo uu lahaa aniga meeshan oo kalmad dabcan maxaa looga hadlayaa Barcelona iyo Laporta yaani crisis baa jira mushkilada baa taagan aksiga kooxda Real Madrid istiqraar iyo deganaansho baa ka jira final bay joogtaa wax xiis ma jiro hal umurto dhan ba Perez bay gacanta ugu jirtaa laakiin halkan marka ay mushkilad timaado ayaa waxaa markaas ay noqonaysaa mid aan si weyn loo hadalayo marka maalmada Britole ee Fernando Polo si rasmi ah ayuu sheegay in lagu dhawaaqi doono Hansi Flick iyo Uli waxyaabo badan oo markaas ma naga qarsoonaya iman doona sidoo kale waxa leeyahay Casado anugan waxa leeyahay wuxuu isagu noqon doonaa mar Casado mid Janis heli doona Barcelona laakiin hadana laba saxiix ilaa saddex saxiix oo kale ayaa suuragal inay keento dabcan Bernardo Silva oo ugu horeeyo xidigaha iman doona oo kooxda iman doona markaas iyadoo laga yaabo inuu buuxo markaas xidigo dhowr ay baxaan markaas marka waan arki doonaa wax badan baa laga yaabaa maalmaha soo adinay dhacaan marka Felix sidoo kale waxa uu isagu ka walwalsan yahay baa leeyay doorkiisa difaaca ee Baldi iyo waliba xidiga Cancelo labaduba waa la tilmaamayaa iyaguna su'aalo badan baa laga keenayaa sidee noqon karaan marka maanta barnaamijkeena markaas hadalaynta waxaan ku soo qaadanay hadalkii uu jeediyay odagii ahaa Nicky Jordi Cruyff ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona insha Allah waxaan ku dadaali doonaa waxa badan oo umura kaleena markaasi wararkeena xalqooyin badan baa jira laba xalqood baa jira oo keli karta oo midna 9ka iyo 6daqiiqo baxday midna 12kii 30 baxday mid kalena hadda tan waxa noqonaysaa mid hadalaynta marka insha Allah waxaan rajayn doonaa arunimada maxaa cusub baa jiri doonta doornimada hulaac ama xx baa jiri doonta insha Allah xalqa xisa badan oo xx baa soo socoto xidiga uu yahay commentiga oo seen ugu tago maanta maalmada xigta baa laga yaabaa inay marka baxaan si shar garee saabidna wadaaga salaam